How long were you in Makkah? What was the trip? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullay wa udkan. Wallahi ya binti, ahma nas mahaha fi souq li ruki Suhur. Wa wallahi ma naraktan dirta. Ha, Suhur. Hassan abi wa ya halka fadida. Waxaa kaloo fadhiya niman kaloo halkani dad mujaahidiintii waaweynaa ee Somaliland magaalada Toronto ku nool waa Cabdiraxmaan iyo Mustafa. Waxaa kaloo fadhisaa Seynab Bandare oo aad wada taqaaniin magaalada Seynab Bande. I'm sorry for that. Okay, sorry. ما أنت ولا يا أبوي أنا كي يا حمد ناصر أنا حارس. سوتشي دنا دنيا. يا. أوكي زور هاي. أرتع عاو. ليش نجوب نوح حق عاو؟ عاو سهم بايك شدنا هاي. إن هاي هذا كسر دواد هرت ده أرداع جيجا أرداع جيجا عاو. سينو بيش سينو بيش شدنا هاي عاو. عاو أرداع جيجا بوك حلو يا شكك خلي. هاي. أول سياسة بوك حلو تري أما أرمها برشدة لكن هو أرمها برشدة بس عبسن. ayuu ka hadlayaa maanta waxa la dii wadaa warshad la yiraahdo border mills oo maxay ahayd wadanka Soomaaliland ka qabsoomi doonta maalin dhow insha Allah laakiin se ay imika aanu maxay ahayd conference-keedi ka wadno maxay ahayd dalka Canada maanta caasimadii labaad ee Toronto insha Allah marka waxa la dii laga dhisayaa waa tirku soo celi border mills te Soomaaliland baa laga dhisay magaalada de waxa laga dhisayaa ya barbara hay magacdooda sheeg laakiin si sugsugdi anigu waxa ka hadli doona arinka de Cabdiraxmaan ba ka hadlaya laakiin si waxa la ku soo dhawaada Cabdiraxmaan sheekh salaamu alaykum dadban ba ku daawanaya wasiir qolkeedii baa lagu jiraa السلام عليكم أخيار تسهور يردمان ومد الصومالي با مقاي عبد الرحمن شرح حد بالعلا وحنا يبدو مياها ودري ميلز وشدة دقيقة يعرف قفالها وكقيب جلي سسقنات عمتد ووطن كهات دلك سلوهر جلينا ومد الصومالي دمان ملك سرطوغاني أفضل بغن بالسويدين يا شركة دن دقيقة بروت هو يرفع فاهي ولا دقو سحو يعني شركة دقيقة وحي الله مقاي بحد بودري ميلز ملكا بودري وحو قعانها وحو هانفرن لقا oo daqiiqda cajiimiya oo dabeena daqiiqda oo cajiimiya darteed waxa ka dhashay jacayl aad u ballaaran oo suugaanta Soomaalida magaranaysa meel aad adag kaga jira oo hadda uu ka hadlay oo abwaana farabana ka hadleen oo maxamed moogo uu keesay marka border imis waxay xambaarsan tahay jacaylkii ummada Soomaalida marka jacayl aanu dadka u qabno yaan warshadan oo cuntada iyo duruufaha adag ee wadanku inta badan soo maray ee ku soo noqonayay soo gacan kale ka geysanaya inaanu soo bandhigayna si daah furan oo qof walba hadii uu doonayo inuu maal gashado soo maal gashan karaya una haantii wax qiimeeya qaay wadanka u leh dakhligaagana aad ugu soo kordhinaya waxyaabo fara badan ama ila dhaqaale oo aad ka heli doonto marka shirkadu waa shirkad caynka waxay igu xiga Mustafa oo qaybta maal gashiga ee shirkadda ka mid ah salaam alaykum Mustafa نعم نعم حاضر السلام عليكم دبانتين ودري من الصفحات تتكوص وبندقي سامي دهفران وحنقول لأنك سوق إبقالة إن شاء الله إن دهفور كي تورنتو حد عيا إن فيبري 11 أفر تقلم نمو إن شاء الله إذا عبد الله قصو الدين إن وحنوم هاد علنيا إنتي إلا إن بخصوم على القشطي إن وها شركتا إلا والله وحي مريان لو بقول إيو لحيت التباطن قف een shan boqol ayaan islaan habay ku dhamaan inta muxuu aha naamintay ee muxuu aha hiimaal banu wadari mills een si say waxaanu leenahay aad baad mahadsantiin inta imika imaanaysana gacmo furan baad ku soo dhawaynayna assalaamu alaykum een booster ka een xafladda lagu dhigi doono waatan een markii idinku si wanaagsan u daawanayay waa wadari mills een مالنت حفلة دوا جوار بتورنتو؟ أوكي. and عبد الرحمن هذه كان كويسة مقنية. and حفلة ده. واتصل كاسي كورونا ده حفلة ده. قررت النشة. حفلة ده ما محسوبة هذا اللي يصير. حفلة ده نيو حويان أطلبة وشيء حم بارسنت هاي. وتاون هول ميتينج لو سمينا يو تورنتو. أو لجأ حفلة يو قرومر كودن كلو بهني هاي. ده ولي بمركين نقطة حكة بقالها. oo mashruucan ka qayb qaadanayo
marka fikrado badan ayaa ka bixi doona oo run ahaantii aan ku saabsanayn mashruuca uu marka waxaan jeclaan lahayn inaad go'aad ka soo qayb gasho si aad uga faa'iideysato isweydaarsiga garanaysa kolleyga intellectual conversation ska ya waxaan filayaa halka sayga dhanta aniga laabtiisa okay and dadka ka soo qayb galaya aad u yeelaysiin magaalada Toronto and maddada aad u sharxaysiin ma mise waa dad aan leedihiin is registeraya waxa weeyaan imika we are educating the people dadka iyaan u soo bandhigayna si loo baro mashruucani wuxuu yahay marka uu qof uu fahmo iyo guriga tagi kara oo ka soo fikiri kara wixii maalgashi uu sameyn karaa uu sameyn karaa marka imika waa hor u dhici hore ee isbaranayay marka de shukaan sanayo ma fahantay kale waxa dheer baa la soo maraa marka kan waa markii ugu horeysay inuu aanu Toronto isbaranayay okay maalgashiga la maalgashanayo ma lacag cadidan baa jirta mise waa lacag oo ah unlimited ee horta lacagta ugu yaray ee cadidan waa $2,500 weeyaan okay iyo wixii ka badan okay marka waxaan oo kale ganacsadayaal waaweyn baa jira oo nala soo xiriiray oo lacag badan haysta marka ayaga laftooda shuruudo ka gooniya kuwa dadka yaryar ayaa jira oo ninka ganacsadayaashu wado ee khaas aanu la gelinaa laakiin dadka caadiga ah ee $2,500 kuwaasina waa shuruudo kale okay waa maxay sababta keentay inaad magaalada berbera aad loo tagtaan warshada magaalada berbera waxa weeyaan oo kale marka la eego geeska afrika waxa ay ka mas'uul tahay 40% ee maraakiibta adduunka soo mara iyo wajahada soo mara marka lagama maarmayo berbera goor walba in laga dhigo wixii warshadays ama industrialization as zone si maadaama ay dubai portna ay ku bixisay $400 million oo ay ka dhigisay meel caalami ah waxa la wixii warshadana waxiga ka dhow taas run ahaantii aad bay u caawinaysaa qamadiga badna dibadda laga keenayaa marka waxa warshada looga dhigay badna gudaha laga soo saarayaa marka taa darteed oo gudaha marka aad leedahay waxa laga soo saaraa gudaha Soomaaliland baa laga soo saaraa beeraleyda la maal gelinayaa ma fahantay oo run ahaantii de boqolkiiba 80 maanta dhulka aan la qodan ya marka waxa weyn waa soo rogaan celiskii dalka ayaanu boodari ma soo bixinay marka labada wajahadood darteed ayaanu uga dhignay berbera in laga faa'iideysto internationalka waxa ka imanaya iyo wixii gudaha laga soo saarana inta halka lagu soo cajimiyo lagu soo celin karo gudaha waddanka dib okay tusaale ahaan haddii qofka uu soo galo oo shirkadda member uu ka noqdo haddii uu sinaado inuu ka baxo ma ka fikirtaa arrinkaas ha waa dhab weeyaan maxay sharcigiina waa sidii sharcigu waxa weeyaan haddii uu qofku inuu soo maankashado uu yiraahdo waan ka baxayaa daruntii uu ka bixi karaa isaga markii hore noo yimiday isagaa lacagtiisa la yimiday isaga shuruudaha aqbalay laakiin waxa weeyaan oo kale haddii raasamaalkii marka la qaaday wax la dhiso waa inuu sugaa qofkani intay wax ay soo saarayso ee suuqa ay tagayso ee ay shirkadu soo guuleysanayso tii oo kharashkii la qaaday wax lagu dhisay dee hadduu yiraahdo lacagteedii baan doonayaa taasi ma soconayso ee laakiin waa saamigiisii iyuu ka iibin karaa dad kale run ahaantii waxa weeyaan oo kale dee marka shirkad la dhisana saamigu sare u kacaa marka qofkaasi valuation kiisi intuu kusoo galo in ka badan buu ku iibin karaa so qofkaasi mar walba wuxuu joogaa faa'iido it's always a win-win situation weya taas uga bixi karaa qofka okay waxigaag mustafa bal adiguna maadaama xagga accountagii iyo dhaqaalaha iyo xaggaas aad xisaabsan tahay maxaad dadweynaha biishkan Suhur kaa daawanaya aad halkan ugu sheegi waxaan dadka u sheegi lahaa faa'iidada shirkadda qofka markuu gashado kasoo qaad 10,000 oo kale haddii faa'iidadu waa maxay faa'iidadu waxa weeyaan 500 iyo 30 soo imika qofka 10,000 gashaday sanadkii wuxuu ka helayaa 3,500 xaggaana kuma joogsanayso shirkaddu waxay go'aamisay sanadka afraad ka shanaad inay noqonayso 8,400 marka waxaanu leenahay faa'iidadu way fiican tahay nidaamka loogu soo qaybgeliyay shirkaduna waxa weeyaan websiteka tag akhriso nidaamkeygii shuruudaha lagugu xidhayo fahan email noo soo dir isdiiwaangeli waxaad noo sheegtaa magacaaga saddexa telefoonkaaga waddankaad joogtid iyo inta saamiyaad rabtid intaa markaad noo sheegtid xerosaadka iyo muxuu ahaa banking information kaan idiin soo diraynaa dabadeedna account ayaad idiin sheegaynaa markaad soo shubtaana waxaa lagu siinayaa shahaadadii caddaynaysay inaad maal gashatay shirkadan dabadeedna dee waa guul waa khayr
iyo muxuu ahaa nidaam fiican. Takaleeha rabo waxaan doonayaa shirkadani waxay noqonaysaa shirkadii ugu horreysay ee ku dhaqantaa inay maamusho board of directors. Way yeelanaysaa guddi dhaqdhaqaaqood maalin kasta ka shaqaysiiya, laakiin waxay yeelanaysaa shan qof oo mar kasta faa'iidadeeda iyo khasaareheeda ka mas-uula, oo ayna ahayn inay ku socoto fikrad qof. Talabaadna, shirkadani waxay rabtaa dadka soo maalgashanaya inay laba qof shantaa kursiga ka soo qaadato oo iyagu haysto ortaan oo iyagu hayso qiimeeyaan oo idhaahdaan qofkaas anaga wakiilo. Marka waxaan leeyahay ilaahay khayr inoo gudbiyo. Waa mahadsan tahay. Iminkana waxaan u gudbinayaa Zeynab. Zeynab, hay xaflada magaalada Toronto ka dhacaysa oo xaggan aan caawa ku casheenay. Alamito. Martin Fitzgerald iyo dadka saanu casumi lahayn fikradana waa fikrad aad iyo aad iyo aad u fiican oo wax fiican oo wadanka ku soo kordhay ayay noqonaysaa. Haddii shaqo abuurista ay haddii wax soo saarista ay haddii beero tahay, iminkana waxa lagu jiraa waqtigii dib wadanka loo dhisayay. Marka haddii aad iyo aad balaarinta labadeenaba ugu soo dhaweynayna arrintan ay noo keeneen, waan ku faraxsanahay waanan ka qayb qaadanayna dadka shareer dariskan inaanu ka mid noqono ayaan rajaynayna insha Allah. dadkeenii waddankii Soomaaliland iyo dhammaan dadka kale ee reer Soomaaliya ee jaarkanahay ee maxay ahayday wax soo saarka reer Soomaaliland u baahan. Marka soo dhawaada gacmo furan waa inoo yaa xad soo socota dee maxay ahayday gabdhahan aniga wakiil uga ah shirkadda Toronto dee boosasku idin ma sheegine yaanis magacaabi. Okay, dhammaantiin waxaan idin leenahay macasalaama. Waa anigoo halkan jooga sahan oo Axmed Naasir Jibiil Faarax oo in badan codkeeda kulli aad maqasheen. Axmed Naasirna waa nagu soo jeedinayaa maadaama oo codkiisii aad maqleyseen in badan dee waa wariyahayagii caanka ahaa, marka waa inaa la arka. Hay Axmed Naasir.